kormeerkeenni wasaaradda gargaarka iyo maaraynta masiibooyinka xukuumadda jamhuuriyadda federaalka soomaaliya ee xukuumadda ra-iisul wasaare maxamed xuseen rooble sida laga warqabana waxaa lagu jiraa xilligii kala guurka diyaargarowga wasaaradda ayay qayb ka tahay kormeerkan maanta iyo berri iyo saa dambe aan ku samaynayno xarumaha wasaaradda ay ku howlgasho kuwa hadda dhismaha u socdo ay degi doonto iyo baqaarada haddii allah awooda la ogolaado markaa howlahaas ayaan ku guda jirnaa waana qayb ka mid ah shaqooyinkeenna maalmahan soo socda kormeerka maanta aan ku samaynayno baqaarka weyn ee kaydka cuntada haddii allah awooda la ogolaado.